horta de waxaan ognahay isaga sheekeynayna dalkan uu go'ay constitution buu leeyahay siyaasi buu leeyahay dowlad baan u leenahay go'itaanka aynu ka go'onay kumaynu khasaarin 25 sano waxaan anagu qabaa inaan lagu khasaarin ee lagu baraaray ictiraafka aynu ugu adkaato adduun ictiraafiyaal aynu arkin laakiin masiibooyin badan oo naga badbaaday baa jiro haddii lagu dhex jiri lahaa aan qabo in aynu iyagoo kale ahaan lahayn taasi horta waa qodob oo yaan la baasaysan qodobka labaad ee ah ictiraafka aynu doonaynay anugu waxaan qabaa inaanaynu siday ahayd uga shaqayn siday ahayd in aan looga shaqayn dowladaha kala dambeeyey in aan siday ahayd uga shaqayn baan anugu qabaa una baahan tahay in iminka in dadhereerahaas iyo weaknesska inta laisukuya laga wada shaqeeyo hadalaa bilaabmeen wada arkaynaa mar kasta waxaad arkaysiin wax ka qaldan yihiin oo ay si aan dadka markaa dibadda ka joogto aad arkayso dhanaag waxaa ka mid a in waqti baa jiri jirtay dee la oran jiray soomaaliya iyo somalilan soma tegi karaan oo xeeru ka yaallo qofka tabiga la xiri jiray markaa laga qaadayay ee lalahaa waxa weeye waa la subixi karaa baarlamaanku waa hawu qalad badnaadabe wax shuruudoo lagu xiray xitaa dowladdii lama oran xitaa dadkan wada hadalka samaynaya gurubyadan wada hadalka samaynaya lama dhisin oo xeerka laguma darin ama qodobada laguma darin gurubyadaasi ka koobnaan doonaan dadka mataqaana dowladdu unbaa loo seexay wajh aanan qabo inay qalad ahayd lama weydiin oo lama oran reportka golayaasha kusoo celiya waa qaladka oo isna jira dowladdii dabada waxaa la suurto gashay inay tagtoosoo noqoto taas waa dad fara badan ay confuse ugu qaadeen oo aanay fahminba waxa meesha ka socda number 2 ifal dadka loo xulanaya wada hadalka waa muhiim dad khubara dad mataqaana negotiation garanaya dad taariikhdi garanayay taa laftigeed way ka muuqata wax ka horta tourist baan keenaya waan ka turaya wasaarad khaarajigu intaa aynu dalka lahayn markasta dee bulxan xoogaal buu ahaaya wasaarad khaarajiga miisaanadeeda uma qalanto inay ictiraaf ku doonto taasina waa qodob weakness kale oo ay dowladaasi ay sameynayaan waxaasoo dhan isku soo duduu waa wax la sixi karo oo la hagaajin karo laakiin ma qabo sidan imika aynu wax u wadno ama loo hindisaayo ma qabo in ay ku dhalayso anugu shaqsiyan ma qabo in aynu bal gelino oo aynu nidhaahno war isqeyn weyne maxaa alternative waa inay shaqaysaa constitutionka wuxuu ku amrayaa wadkooday dalku weynu go-onay waa in cilmi iyo caqli iyo civil society iyo professor iyo waxaynu nahay baa aynu isugu geynaa sidii ay suurtagal u ahaan lahayd dalka sidii loo ictiraafi lahaa waxaan ku raacsanaa ninkalka ka hadlaya ilaa alternative fara badan oo adduunyada in la jaanqaaday way ka dhifranaa jira sidaa kuwa la jirinaayo kale ma qabo waxaan anugu qabaa in ictiraaf la heli karo laakiin aynaan ka shaqeyn waxaan qabaa in aynu case fiican oo qurux badan haddii loo yaro loo geynayo iyo haddaan loo geynayba aynu haysanno waxaan qabaa ra'yi fiican iyo qadiyad fiican oo adduunyada aynu kaga yimin karno laakiinse ay waxay naga sii yihiin waxyaalaasa loo saxayana sidan ma qabo in loo sixi karaayo laakiin waxaan qabaa in loo saxaayo in xisbiyada la geliyo waxaan qabaa in loo saxaayo in wasaaradda la tayayo waxaan qabaa in loo saxaayo in baarlamaanka la tayayo waxyaala noocaasa inaynu ku fikirno oo aynu mataqaanaa maadaama imika doorasha xitaa ay soo joogto aynu ka dhigno in aynu main priority weligeed may noqon aynu imika ka dhigno xisbiga ictiraaf keenaya iyo siduu u keenaya oo qolooyinkeena ku kala jira aynu ka dhisno oo aynu dhisno in habka aynu ku hogaamino ictiraaf doonka wasaaradahaas iyo dowladda aynu tayan lahaa taasoo qodob mar kasta ma qurux badna in aynu inagu ina shatafka bilowna mkana soomaaliya iyo somalilan ka hadlayno sida la sheego dee somalilan iyo soomaaliya inagaa geenay calanka inagaa u dhoofnay u tagnay abaarihii baad arkayso inagaa yaacnay oo dhowr milyan gaarsiinay oo halkaa ugu tagnay mar kasta inaynu inagu initiative qaadno oo caadifaysan anigu ma qabo ma qabo in la tago ma qabo in doctor bulxan keligii uu intu jaamacadaha kasoo qudbeed wax ka keenayo ma qabo waxaan qabaa inay sumcaddiisu ku qarimi doonto inaynu indoors karaynana waxaan u qabaa in aynu hedayno oo aynan rutum sheegin bulxan markuu iminka meesha taga awood dowladeed ma wato awood baarlamaaneed ma wato awood siyaasadeed ma wato oo dadka wax kaga ibinay go-aamo la gaaday at the same time dowladda halkaa ka jirta dowlad ma aha go-aamada masiiriga ah ee saa u gaari karto waa dad iyo ashkhaas iyo siyaasiyiin la sameeyey oo loo sameeyey oo keliya soomaaliya xamar iyo hargeysa iyo burco iyo ceergaaba naga xukuumana intay kaala hor iman doonaan waa intaa dadka shacabkii dad ee awood gacanta ku jirta ma qaba inay tahay
dadka shacabka waa dad sidan oo kale waa dad ay different kala nahay imika oo la 25 saacad sanadood ee aad nabadgelyada ku jirtay 25 sanadood ee dagaalamayay waxaan qabaa inaan nasiib leedahay inaad ka soo baxdo waxaan qabaa inay shabaabtu ku ataagi doonto waxaan qabaa inaad enemy badan dhexdooda ka samaysan doonto waxaan qabaa at the same time Soomaaliland laftigeedu inay shaki magacaaga iyo sumcadaada ay gelin karto xaqna ay u leeyihiin in shakhsi oo inta ka dhoofay xamarka tiri oo leh qadiyada Soomaaliland aad kastoo aan qabo inaad onis ka tahay inkastoo aan qabo inaad adigu daacad ka tahay inkastoo aan qabo in cilmigaaga iyo caqligaaga uu siinayo laakiin dadku inay si fara badan oo kale ay u fikiri doonaan ayaan qabo waxaan ugu kula talin lahaa Dr. Maxamed way jirtaa oo qofku uu safri karaa waxaa aragtay adduunyada ku wareega oo cycle-ka haysta apostolkii kiinyan xusuustaa Soomaaliya dhan maray ee Soomaaliya hebel santin ameerico way dhici kartaa inaad tagto aad qadiyada saa ka dhaadhici laakiin waxaan qabaa wax allaah waxay sharafay imika inaga inoo leedahay inaynu tagno hor fadhiisna shacabkii iyo dadkii aynu kala goonay aad tiraahdo waxaan ka go'aynaa oo taa iyo taa iyo taa balse waxaan qabaa in aanay macno badan aanay u samaynin xaggana macno badan aanay u laakiin anigu waxaan talo soo jeedin lahaa baarlamaankiina wax ka qalday yihiin siyaasiyiintiina wax ka qalday yihiin xisbiyada wax ka qalday yihiin dowlad kastoo timaada xagga ictiraafka maradu waxba ka qaldan waxaa loo baahan yahay oo aan qabaa inaad uga anfac badan doonto oo aan qabaa inaad ugu waxtar badan doonto in aad tayeyso xisbiyada doorashada iminka gelaya inaad tayeyso u dhisto barnaamijka aad sheegayso ee aad leedahay in mataqaana hawiganiga ictiraafka loo heli lahaa inaynu dhisno oo aan taa ka wada shaqayno dad ninkaa madaxweynaha noqon doona aynu ku qasabno inuu raaco tallaabada loo dhayay taas waa qodobkan ku soo gabagabeyn waxa weeye civil society aad tihiin yes laakiin power ka waxaa civil society aad wax fiican noqonaysaa oo ay dalka wax taraysaa markaad dowladda kontribuut garaysaan markaad xukuumadda intimisa markaad siyaasiinta aad kontribuutaysaan keligiin waxaad noqonaysaa dad shacaba oo nabad taqaanaa dee uun meelaha kuda laakiin waxaan oran lahaa war weer aynu qaadno waan ku ictiraafsanahay in ay wax siyaasadeena dibadda ka yihiin waan ku ictiraafsanahay in wax badan iga qaldi laakiin weerarkan qaadayna gudaheena wax ka qaldayna barfuso xamar waxba kama qaldan xabartooda oo cod tahay soo dhig bay ku soo socdaan buuhooda inay ka samaystaan dhowaan haddii ee subxaana watacaala idmo soo dhig malajiro effects far badan uu keeni doona waxay doonayaan inay meel kasta kaasoo siyaasaddu waa tasaas cad ee ay ciidanku kula socoto inagu waxay nagu waajibaa inaynu siyaasad cad oo qoran oo xisbiyada ku wada socdaan oo aan la taaban karin oo mid muxaafid iyo mid mucaarad iyo mid baarlamaan iyo mid civil society mid waliba uu ixtiraamo oo saa loo daba socdo inaynu wada samayno taa wada dejinno asalaamu calaykum.